السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا ما أنت هلكن إذا لشوا أنا آد يا آد بان غفر حسن حي وحاتهين أبحي ما أنت يا آيه بريطولة إن بدن با مكانو يريرين لنقول إن شري وحاتين أبحي ما أنت يا آيه بري ونن آدو فهمي شرين وحلوغة شهدو معناها لوغة شهدو وحنقونا يا دادكينا ما أنت شقا قلي هدو يهي معلن هدو يهي معمولة هدو يهي دختر هدو يهي مدحوينة هدو يهي وسير dadkii ku ildoogsadaan ay isleeyihiin bari weydii bedelayaan oo dadkii hawshana haysan qaban lahaabad kurinaysan ayaa tihiin sidoo kale waxa tihiin aayihi mustaqbalka bari talada iyo kaalmaha qaranka la wareegi laha marka jiritaankiina iyo buruxdiinuba farxad bay tahay sidoo kale sharaf bay tahay fursadna way ii tahay inaan maanta halkan idigala hadlo oo idila joogo shalay u baahayd markii dadkayaga naga waweynay halkan nagala hadlayeen markaa in maamulka iskuulku ii arkaan qof halkan idigala hadli kara oo fursad ii siiyaan inaan walaalahayga iga yaryar wixii aan ku dhaamo aan ku biiriyo mar sharaf ay tahay marna fursad aad u qaali ah oo aan la heli karin oo qiimo badan ayay tahay sidaa fursada ay ila tahay waan jecelahay inaan tusaale yar idisiiyo si aad ila fahmi kartaan noloshu waxay ka samaysan tahay dhacdooyin waa wax hore u dhacay wax imika dhacaya wax dhici doona inaad shalay kubad ciyaartay inaad maadooyin qaadatay inaad imtixaan gashay inaad imika safkii ku jirto waa dhacdooyin nololeed haddaba ka waran haddii fursad lagu siiyo oo adiga lagu yidhaahdo dooro ama samayso dhacdooyinkaaga iminka bishii labaad inuu ku jirnaayay bisha saddexaad ee bilaabmi doonta dhacdooyinka noloshaada adigu dooro haddii lagu yidhaaha ka war soo fursad weyn maaha soo maad doorateen inaad imtixaanka sabanka gasho inaad bisha aanad gaajo inaad lacag badan hesho inaanad dhibaato kugu dhicin inaad guulaysato inaanad ceeboobin eed sumcad fiican yeelato in macalimiintaada xidhiidh fiican idiga dhexeeyo inaad samayso waxyaalo iyo ficilo adiga iyo waalidka isku kiisoo dhaweeya oo waalidka farxad geliya soo maad doorateen inaad ciyaar ka soo ciyaarto aad badiso oo weliba ka goolasha dhalin inaad u noqoto soo qof qof walba guul buu dooran lahaa soo maaha haddaba waxaana shalay garanayn markaa intiinaa leekaa maanta garanayaa waxay tahay xikmadda iyo xaqiiqada nololeed ee tidhaahdaa baridaadu boqolkiiba shan iyo sagaashan waxay ka kooban tahay go'aanada iyo ficilada aad maanta samayso oo macnaheedu yahay waxaad haysataa awoodda iyo fursadda aad ku dooran karto dhacdooyinkaaga nololeed inta badan tusaale aynu soo qaadanno inaad maadada biolojiga ee maadooyinka kale ka jeclaato ood maalin kasta akhrido ood macalinkaaga su-aasha kugu adkaata weydiiso ood ardayda ku tidhaahdo aynu wada istidi garayno ama aynu wax wada baranno ood rogrogto ood xitaa online ka baarato ood youtube-ka ka daawato ood si fiican u jeclaatood u barataa dhacdooyinka iyo go'aanada iyo ficiladaasi waxay keenaan dhacdada ah inaad markis aad u wanaagsan oo sarreeya aad ka keento maadada saasoo kale maado kasta haddaad ku dadaasho ood go'aanada iyo ficiladaa samayso waxay keentaa inaad markas wanaagsan iskuulka oo dhan ka keento ood kaalmaha ugu horreeya gasho inaad kaalmaha ugu horreeya gashaa waxay keentaa inaad waxbarashada jeclaato ood ku sii fogaato oo dadaalkaaga inta badani ay halkaa galaan taasi waxay keentaa inaad jaamacad wanaagsan gasho taasi waxay keentaa inaad mustaqbalka kaalin muhiima qof ummadda u hayaad noqoto ood meel ka soo baxdo marka in fursadaas inay jirto aynu ku wada sheekaysano iminka oo ah xilligii ugu habboonaa iyad fursada noocaasa ka faa'iidaysan karayseen saasay iila tahay fursad aada u qiimo badan oo qaaliya haddaba haddii go'aanada iyo ficilada aad samaysaa ay abuuraan dhacdooyinkaaga nololeed qofkuna wuxuu ka abuurmaa wax kale maahee waa dhacdooyinkiisa nololeed ee weliba dhaca xilli ay ugu muhiimsan tahay waqtigan aad ku jirtaan afarta sannad high schoolka dhiganayso afar ilaa lix sannadood ood jaamacadda dhiganayso iyo laba iyo saddex sannadood ugu horeeya eed ku biirto xoogga ummadda ee shaqaynaya intaas inta lagugu barto
haday tahay waxbarasho haday tahay kaalintaad gasho haday tahay sumcaddaada haday tahay inaad xusheeg tahay haday tahay qof daacad inaad tahay haday tahay inaad saaxiib badan tahay intaas uu dhacdooyinkaaga ka soo dhacdhacayay ayuu abuurmaa inuu maamulo ismaaciil noqdo maamulaha iskuulladan wax iska dhacay maaha wax iska yimid maaha waxay ka dhex abuuratay go-aano iyo ficillo uu soo sameeyey ayuu maxsuulkoodii noqotay marka wax noloshu iska yimaada maahe waxaad maanta qabanaysa waxaad berri qabanaysa iyo waxaad saadama qabanaysaa oo la ysku geegeeyey ayuu qofkaad noqonaysaa uu ka abuurma marka anoo fursadan ka faa'idaysanaya waxaan rabaa dhowr qodob oo qofnimada wanaagsan abuura inaan halkan idinkala wadaago waxaan rabaa inaan hadalka badin laakiin aan ku koobow saddex ilaa afar qodob oo haddaad samayso ay tahay lama huraan ay tahay run inaad noqon doonto qof wanaagsan oo nolosha ku guulaysta qadarku innaga shaqayno yaalla maaha waa wax ka baxsan awooddeenna waa wax ka baxsan talagalkeenna waa wax ilaahay keeno laakiin haddii aanad waxba kugu dhicin ood noolaataa meeshaad gaadhaysaa boqolkiiba shan iyo sagaashan inta badan waxay ka dab qaadataa go-aanaad samaysay fursadaad heshiisaad uga faa'iidaysatay dhacdooyinkii noloshaada ka dhacay wixii aad ka yeeshay intaasay inta badan uba isgaraysantay haddaba si aad qof wanaagsan u noqotaa waxay ka abuurantaa inaad isku daydo inaad noqoto qof sharfan oo maamuusan oo ixtiraam leh waxay ku timaadaa si yaroo fudud inaad dadka kale ixtiraanto inaad macalinkaaga ixtiraanto inaad waalidkaa ixtiraanto inaad saaxiibkaa ixtiraanto ayay ka dhalataa in adigana lagu ixtiraamo intaasuu bay ka timaadaa inaad dadka u ceeb asturto in wax kasta ood ogtahay aanad sheegin inaad muxuu ahay ceebahaad ogtahay aad qariso ayaa iyana dhashaa inaanad weligaa yaallaha ceeboobin oadna taada la asturo inaad dadka caawiso inaad markaad intaada qabsato inta kaleaad ku dari kartana ku darto inaad waxaad saamixi karta saamaxdo ayaa iyana dhalisaa inaad noqoto qof la caawiyo inaad noqoto qof la saamaxo intaasoo dhan laysku daraa abuurtaa inaad noqoto qof la jecel yahay oo ku maamuusan kaalintiisa haddaad qofnimada wanaagsan halkaa iska dhigto oo intaa ku tutuusato qodobka kale rabo inaad ku dartaan inaa idigu baraarujiyo waxa weeyaan inaad noqoto qof baraarugsan qof baraarugsan oo ka warhaya waayuhu ku jiro oo ka warhaya meeshu joogo oo ka warhaya markuu hadlayo ciduu la hadlayo oo ka warhaya maxaa waxu barataa isweydiiya oo isweydiiya muxuu waalidkaa kugu tabacaa ma waxuun baa la yska kaa baraa ma berri buu dankaa leeyahay ma aayihiisi iyo mustaqbalkuu sugayay ayaad adigu tahay ma waxaad u maqantood u ciidmaysaa oo ku diranayo rajadoodii kaa dhex arkaa waalidka walaalaha dadkiina waaweyn iyo macalimiintaada cid kasta oo geedigaaga nololeed maanta kugu daba taagan oo kugu garab galaysa ma intaasaad u maqan tahay mise waad ka timaadaa iskuulka waxaa yana muhiim ah inaad ku baraarugto ficiladaada waxa aad samayso ciddaad la socoto iyo sawirka ay kaa bixiyaan waxaa yana muhiim ah inaad la socoto markaad hadlayso waxaad ku hadlayso ciddaad la hadlayso iyo sidaad u hadlayso anu markaan saaxiibkay la hadlayo markaan la hadlayo waalidkay markaan iminkoo kale idinka hadlayo intiinaasoo qof markaan ka hadlayo kamarad waddanka oo dhan laga daawan doono iskusii ma wada hadlo adiguna iskusii ma hadashid saaxiibkaasi baad ula hadashaa waalidkaasi baad ula hadashaa macalinkaaga si baad ula hadashaa haddaba bal ka waran haddii adduunyadoo dhan inta lagu hortaago lagu dhaha adduunyada la hadal soo maaha inaad sida ugu sharafta badan ugu wanaagsan u hadashid haddaba social media markaad isticmaalayso ama facebook aad ka hadlayso ama aadaha la dhig meel laga xidhiidha aad ka hadlayso ogow oo baraarugsanow inaad la hadlayso adduunyadii oo dhan u hadal si macalinkaaga ku arkayo u hadal si waalidkaa ku maqlayo u hadal si caruurtaada mustaqbalku xitaa ay ku maqli doonto waayo waxaa internetka la geliyaa mubaabee uu joogayaa mar kasta oo la eegana waa la helayaa marka noqo qof baraarugsan oo isku baraarugsan meesha joogo wuxuu odhanayo ciduu la hadlayo siduu u hadlayo qodobka saddexaad
ayaad labada qodob ila garataan aad raacin kartaa waxa weeyaan inaad waajibaad gudato waajibkaaga maanta waa maxay waajibkaaga maanta wax kale maaha waa waxbarashadaada inaad ku dadaasho waxbarashaduna inta fasalka lagu jiro kaliya maaha waa inaad raadiso fursado kale waa inaad heli karto internet aad ka baadho waa inaad aad iyo aad aad waxbarashadaada ugu dadaasho awooddaadu waxay ka kooban tahay uun xogtaad hayso unbay kolba awooddaadu leegtay markaasay awooddaada waxbarashadeed u weynaato fidi oo weynee xogogaalnimadaada waxbarasheed fahan xiisadaha lagu dhigayo oo isku day inaad doorato taad jeceshaad mustaqbalka baranayso warayso jaamacadaha ka jira waddanka iyo kuwaas leedahay waa tegi kartaa kala baro koorasyada lagu hayo iyo waxyaalaha la qaato warayso dadka bartay waxaad jeceshahay si aad waxugo ogaato xogogaal noqo waxbarashadaada waqti fiican geli war badan ka hel ku dadaal intaa haddaad ka soo baxdo waxa hubaal ah inaanu ilaahay ku dayacayn ilaahay marka inta adiga aad muxuu ahayay kuuta allah ka qabsato intiisa kuugu daraya ku wanaajinaya waa inaad qof wanaagsan oo tirsan oo kaalin qaada oo fiican noqoto oo guulaysta oo waalidkii ku farxaan oo macalinkiisu ku farxo oo bulshadiisa anfaca ayaa hubaal ah inaad noqonayso intaasi waa intaan u sheegi lahaa qof kasta oo da'diina jooga adduunyada meesha doonaha jooga laakiin waxaa jirta mid dheeraad ah oo idinka inaad idin raaciyo ay mudan tahay lagaa maarmaanna ay tahay oo ay keenayso xaaladda gaarka ah aynu ku jirno ee noo gaarka ah waxaa jira inaynu ku jirno xaalada aan caadi ahayn oo dadkii tv-ga dad furto siyaasi siyaasi caayiya sheekh sheekh weeraraya dad aan isku turayn naxariistiyo yaraatay in layska shifayo in laysceebaadayo ay jirto waxaan rabaa inaan idiin sheego in xaaladaasi ayna ahayn xaalad caadi ah ee ay tahay dhibaato inoo gaara iyo marxalad aynu galnay ummaduhu markay maraan burbur dowlad xumo qax qaxoonti in la xasuuqo in la rusheeyo in lala dagaalamo inay muxuu ahayay uu burburo nidaamkay haystaan inay dhaqanka waxaa burburo guryo oo kaliya ma burburaane waxaa burbura dhaqanka waxaa burburta sharafta waxaa burburta iscisaynta waxaa burbura wax badan oo qiimo leh oo ummaddu ummad ku tahay marka waxaan rabaa inaan idiin sheego dhowr qodob kow sidaan si caadi aynu ahaan jirnay maaha laba waxaa laydinka rabaa inaad dhagaha ka furaysataan waxaa laydinka rabaa inaad idaan ku go-aan qaadan oo idaan ku qiyaas qaadan oo idaan u arag qofka mas-uulku inuu saa yahay baa laydinka rabaa guryahani shalay way wada dusanaayeen dad baa dhisay halkaad kuraasi kaga fadhiisanaysaan daasado ayaanu ku fadhiisan jirnay meelo dusan dad baa dhisay oo kuraas keenay oo iskuula dhisay oo wax qurux badan dhisay idinka shaqada idiin taalla guryihii dumay waa la dhisee dadkii dhaqanka dumay dhisi lahaa inaad noqotaan ood waajibkaayo culeydka idin saartaan ood ku baraarugsanaataan taana waa la idinka rabaa.